pounds per annum is not denoting wealth seems profound. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تمهلة جوكتنبا أسواح وناكسن قلب وناكسن قارب همين وتها دير بتصامالي دو دير افروير همين وناكسن ور هرد إسو قاري مقالة مقدشو أي أوحو شيقيا إن وسير بيلي خير الله سي وسير كي هفنا وهو الكركة أها إنو عشورتكو كرلي قاتك سبب تاس أوغي إن الديارة دي قاتكو أي باقدين إيغو كحاناكسن واي مور تاكسين لو ساريا and arintaas 100% ma confirm garayn I tried inaan intaanan shaqada gelin inaan dhowr meelood waco een oo aan mar akhbar ku ogaado fadlan hadii aad muqdisho tahay dhalinyarada muqdisho oo reeq aad diid hadaad ka mid tahay arintaas soo ogo let me know and ii soo sheeg and galabtan barnaamij ka sameynaya hadii aad leedmo oo war aad loogu farxo een maantadaas kaliya inta baaqatay kaliya een waxa noo baaqanaysa 470 kun oo dollar oo magaalada muqdisho ka bixlaayd ba magaalada oo leysa een marka waa guul inteeda leeg hadii biri lagu darano soo si walaano looga sii dhabeeyo lagu xajiyeena kaba si fiican ba insha Allah wasiirka iyo dawladdan waxaan ku tuhmeynaa go'aan adag iyo dad mowqifkooda ku adkaysanaya een waa guul weyn baan leenahay go'aankaas tag canshuurta lagu kordhiyey aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaan dhaliilaynaa in maamul goboleedyada weliba kuwa ku hareersan muqdisho hirshabeelle iyo koonfur galbeed iyo ilaa iyo puntland ilaa iyo galmudug inaysan go'aankaas la qaadan oo iyagu dhaheen annagaa babanee meeshaan noo keena garoonkan kasoo degsada markaasna qaadkii halkaas iyo balcad iyo ex control balcad halkaas xamar laga soo geliyo asagoo baabuur lagu wado insha Allah waa gaari doonaa dawladda amarkeedu heer uu ka dhaqan galo everywhere oo marka la dhaho dawladda federaalka canshuur soo rogtay inuu meel walba ka dhaqan galo laakiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada inaysan oran arintan aadan cadday qusaysa airport kaliya airportka iyagu waa soo dhaweynaya hadda ka hor bay ceebtaasi ku dhacday Puntland oo qaadka inta hawada Soomaaliya laga mamnuucay buu Cabdiweliga Cali Gaasiiri maya annagu qaadkayga waa naloo keenaya arrintaani nama saamayso hadalkaasi runtii wuxuu u ekaa dad islaama oo isku raacay inay xaaraan iska qabtaan nin islaam oo ka mida oo mas-uula oo yiri maya annaga xaaraantayda hanaloo daayo hadalkaas Cabdiweli go'aankaas uu qaatay culimada Puntland way ka hadleen dad badana wax garada ka hadlay go'aan qaldan buu ahaa wax kalaba siyaasadda la isku jiijiitabe ilaahay qalbteen hasu soo dhaweeyey laakiin qaad in la isku jiijiito xaaraan maqdaca ilaahay xanimay hadduu madaxweynihii waagaas talinayay xasan sheekh maxamuud garowsaday inuu joojiyo in lala qaatay ahayd oo meel walba ka dhaqan galo haddana wasiirka maaliyadda mudane bayle go'aankan uu qaatay waa isagii airportka kontrolay waa isagii eegay canshuurta habka loo aruuriyo waa isagii arrinta qaadka u kuurgalay go'aan buu qaatay sida warku igu soo garayo xaqiiq confirm oo letter dawladda iga yimid ma hayo laakiin sida igu soo gaaray warku go'aan buu qaatay in canshuurta lagu kordhiyo shalay kadibna warqadaas markii loo diray ay maanta baaqdeen qoladii qaadka oo carooto tiri if you increase the tax every time we are going to have a problem hooyadiin iyo problemka istaqfurla hooyooyinkood ma rabo inaan gaaray they are greedy bastards weye waa drug dealers weye in canshuur lagu kordhiyo ma ahane in gebigiisa laga baangareeyaan barmuudgaraynayna waxay u farabaxsanayaan oo midiyaha u soo faysanayaan waa dhalinyarada soomaaliyeed dhiiggooda iyo inay curad badan oo soomaaliyeed haar ataa ku ridaan oo ilkaha ka daadshaano brain damage iyo mental health iyo dhibaato dhan ku ridaan iyo liver failure marka waa in laga hortagaa caafimaad cudur weeye aan gadanayno arrintaas aad baan u soo dhoweynayaa mar kalean ku celinayaa bliis dhalinyarada reer muqdisho ololaha ka qaybta ah fadlan fariimo gaarana waan idiin soo diray let me know as soon as possible galabta TV-ga la tegayaa macnaha waxaan very official ahayn TV lama fariisan karo marka arrintaas isoo confirm gareeya waxaan u email gareeyay wasaaradda maaliyadda
oo aan xafiiskeeda ka sugayay insha allah inay emailkaas iiga soo jawaabaan maanta oo soo confirm garayaan in canshuurtii lagu kordhiyay qaadka in kale hana la soo dhaweeyo go-aan markuu ninka mas-uulka ah markuu go-aan qaato go-aankaas inuu ku sii dhiirado oo dhaho yes in inside him gudihiisa naftiisa inuu ku dhaho allaalahi waa ku saxsanaa inuu dhaho waxay wax badan ku xiran tahay reactionka ama shacabku siday usoo dhaweeyaan wasiir bayle wasiirka maaliyadda hala garab istaago boostgreya social mediada isticmaala weldon wasiir dhaha shaqo hufan baad qabatay waa kugu raacsannahay mabda'a ah arrintaas waxay sii dhalinaysaa go-aanka inuu ku adkaysto go-aano kaloo dhiirdhiiran inay wasiiradu qaataan dowladdan khayrka qabta iyo wasiir khayrre ya insha allah saadaal fiican baa ka socota halkaanay noogu imaanayaan oon la kulmayaa madaxda inaan la noqdaa laga yaabaa waqtigaas aan muqdisho aado wasaaradda haddii alla idmo ka hortaga masiibooyinka maryan qaasi wasiirka ka tahay halkaasaa laga yaabaa inaan xoogaa masiibooyinkaas waxaan isku haysanaa definitionka in horta in la clear gareeyo masiibadu waxay tahay abaarta keliya maaha qaadka in masiibada lagu daro haddii qaadka masiibada lagu daro oo la qiro maalinta la dagaalanka qaadka la qiro diyaar baan u ahay inaan wasaaraddaas la shaqayno aan wacyigelintii halkaas ka bilowno si official ah oo dowladnimo ah arrintaasna broseska way socotaa waa ku rajo weynahay marka waxaan leenahay go-aankaas wasiir bayle in qaadkii canshuurtii lagu kordhiyey inuusan maanta diyaarad qaada ka soo degin waa soo dhowaynaynaa waxaanu dhaliilaynaa oo aanu ka soo horjeednaa in muqdisho markii laga diiday in jawhar laga soo dejiyo oo baydhabo laga soo dejiyo oo gaalkacyo laga soo dejiyo oo galmudug lagaso meel walba in la dhaho noo keena annagaa ya it's okay for us you know we give you good price ya waa dhibaato weeye waa ummad isjilaafaynaysa iyadu waxaan jeclaan lahaa go-aankaasi national inuu noqdo waddanka meel walba ka hirgalo laakiin waa tallaabada lafteeda muqdisho lafteedaan soo dhoweynaynaa maanta waxaa baaqatay 950 jawaan baa imaan lahayd maanta oo jawaankiiba 450 baa nala ka qaadan lahaa haddii la isku dhufto 950 jawaan oo lagu dhuftay 450 US dollar ah waxa weeye haddii aana xisaabsan 420,000 oo dollar mise 470 baad hay calculatorka idinka haye waa 950 lagu dhuftay 450 marka insha allah intaasoo lacag aa baaqanaysa almost waa $500,000 baa oo bris wax la raran lahaa maanta inta caws lagu cuno baa caawa muqdisho u hooyanayso dadkeenni haysanayaan waa guul inteeda leeg waa bilow insha allah aad baana usoo dhoweynaynaa idinkana waxaan idin leeyahay walaalayaalow hala dhiiro geliyo wasiir bayle iyo ra-iisul wasaaraha dalow oo go-aan dowladeed wey waa laysla ogyahay in canshuurta lagu kordhiyey qaadlaydu waxay barteen markii canshuurta lagu kordhiyay inay dhahaan no canshuurta haddii halkaasna laku geeyo keeni mayno weligiin ha keenina in la dhaha waayo weligii waaba saar rabnayba ya baalka dhibkiisa bal inta xal loo helayo dhibkiisa uu keensado boogaha iyo dhaawacyada uu geysto wixii lagu dhayi lahaa oo lagu dawayn lahaa dadkaas waa in isaga laga soo saaraa sida sigaarka ay yurub ku samaysoo kale marka aad baan usoo dhoweynaynaa go-aanka wasiir bayle khayr badan allaha ku siiyaanu leenahay waa u ducaynaynaa waa garab taagannahay waa dhiiro gelinaynaa mar kalaan codsanayaa dhallinyarada bliis $427,500 abshir maxamuud axmed thank you very much for doing the maths walaalayaalow marka bliis dhallinyarood muqdisho haddaad joogtaan dhac laba telefoon dira dhac akhbaartaas ii soo kale ogaada inbokiska iigu soo hubiya ilmaa rayaalo qoodhiini xeradiin ya saako dhan baan dhuud ku hay aadan saxiifaan wacay oo cabdinuur baan wacay oo gobdon baan wacay oo saraakiisho dhan oo maxamed abshir khaliif geedi baan wacay maaqaan geedi waaba iga qaban jiray nin firfircoono ya giddigood waa mashquul dhallinyaradii shaqay wada bilaabeen maasha allah weligood waa shaqaysan jiraan laakiin wada ragooda actifa marka walaalayaalow please if you are in muqdisho let me know deeq africa if you are there let me know brother make few inquiries if you call same cabdikariin calikaar haddaba idinkaasa
muqdisho war saxan idinka rabaa inba kuskayga fariinta igu soo dira warka oo faahfaahsan si ay wax u dhaceen sida ay kenya u xanaaqday sida uu ciilku ahay wejiyadooda haddaad ii qiyaasi kartaan waxaas waa ku raaxaysanaya yacni the kenyans weve not happy with the decision iyo waxaas markay idhaahdaan i enjoy that marka xoogaa details xan fiican oo ya oo maaragta ya jabkoodu waa farxayge waa nimankii igu yiri kenya waa nimankii igu yiri you can check this twitterkiisay ku qoran tahay weli abukar awale is an economical terrorist for kenya for kenya for us is an economical terrorist he is trying to destroy our livelihood here in meru balaaya ku terroristaysay maxaan u dhimay warqaad hala daayo baan idhi marka walaalayaalow weydikaasa khayr badan baan idiin rajaynayaa haddii alla idmo guulaysta arrintaas muqdishona ha la ii soo ogaado go-aanka wasiirkana ha la taageero go-aanka wasiirka ha la taageero muqdisho airport dhallinyarada ka shaqaysa asxaab badan baan ku leeyahay please let me know haddii aad ogtihiin inaysan diyaaradihii soo degin haddaysan soo degin xataa cirka iga fiiriya xoogaa bal inay wax kala soo socdaan naga hubiya inkaar qabooyinku farajana lama baxaan warinna ma sameeyaan say u joogaan maqle iyadoo iska soo degatay ya waxay xasuusiyaan diyaaradaha qaadkeena waxay xasuusiyaan waagan qaadka cuni jiro oo aan minicab ka shaqayn jiray ya meel walbaan jiiri jirno annagu breg iyo sharci iyo waxba lahayn diyaaradaha qaadkeena waa sidaas oo kale insuran kuma jiraan hadday hadda muqdisho diyaaradaha kaleo internationalka ay hadday jug gaarsiiyaan ama waxun ku dhacaan ama fayer qabsado airborka there is no insurance ya waa bahalo wada expiro inkaare ku dhacday wey for that reason keliyaba ahaydba in la dhaho aadan cadda airport uma qalantaan inaad ka soo degataan for security reasons turkish airline baan arrintaas ayaan ku riixnay oo aan idhi it's very sad to fly alongside inaad la duushaan idinkoo turkish airline inaad la duushaan oo garoon la isticmaashaan drug airlines diyaarado daroogo wada oo aan uninsured ahayn for the safety of your passengers waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad diyaaradahaas iska durkisaan annagu marka waxaan rajaynaynay waxaan shidaynaa dab ah turki airline inay dhahdo diyaaradahan qaadkana laka fogeeyey laakiin islamarkiiba waxaana soo galay rag odayaaloo dowladda ka mida oo leh look abukar adugu waxaad leedahay game cayaar oo turki airline ha kiciso diyaaradaha qaadka laakiin diyaaradaha qaadku waxay ka awood iyo lacag badan yihiin turki airline labadooda mid hala kiciyo haddii la dhahana turki airline baa iska tegaysa marka stop game-ka aad cayaaraysid wanaag samey baad isleedahay laakiin it backfire waxaa laga yaabaa turki airline oo dhan inay saas nooga guurto haddii lagu sii wado twitterkan tirada badan marka weli waa aaminsanahay in la dhaho airborka kan waa international airport we are trying to attract more airlines qatar airways inay timaado diyaaradaha kaleo imaaraadka iyo adduunyada iyo in the future-ka british airways london non-stop flight inuu ka baxo nairobi way tagtaa why not addisba way ka tagtaa why not inaan heerkaas gaarnaa rabnaa for that reason alone clear ma rabno diyaaradahan daroogada wadsida waa embarrassing we are the only country muqdisho is the only international airport in the world oo daroogo the WHO hay-adda caafimaadka adduunka world health organization ay daroogo ay qirtay inay daroogo tahay oo adduunka oo dhan isku raaceen inay class C drug tahay airborka keliya oo ay si official uga degaan weeye 11 diyaaradood every morning gaaladii baa tiri yacni qaadku waa illegal gaal hadduu ku dhaho waxani waa illegal waa ban macnaheedu waxa weeye waa xaaraan iyaga xaaraantoodu waa waxay mamnuuc ka dhigaan gaaladii baa qirtay marka inuu xaaraan yahay annagii iyo dad islaam ah baa la soo degin challengiga hadda ugu weyna weerarka aan bisha may qaadayno waa bisha rabadaan bisha rabadaan in la isku dayo warbal inta dadku sooman yaho rabadaanka lagu jiro ya makhaayadihii baa la xiray biibitooyinkii baa la xiray hooyooyinka shaaha meelaha ku garan jiraa liyo ka kaca bil rabadaan weeye why in the wall baa loogu ogolaanayaa waddan kristiyaan ah oo og inaan muslim nahay oo aan sooman nahay inay six in the morning diyaarada qaada keedsanaa why arrintaas
arintaas waxaan ku xujeeyay culimada Soomaaliyeed, gudiga culimada Soomaaliyeed, Sheikh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiye ku xigeenka Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf Garow oo jooga Sheikh Baaruud, iyaga ayaana laga rabaa inay ka soo saaraan baaq ah bisha Ramadaan qaadka hal la hakiyo. Awal buu xaaraan ahaa, wuxuu noqonayaa bisha Ramadaan xaaraan 10 jibaaran. For that reason, subaxii in qaar la keensado magaalada Muqdisho dadka Soomaan waa khalad. Idinkuna igu raaco arintaas hawshaas dhaqan geliya no qaad for Ramadaan ya war bishan yani gaaladu waa disrespect, waa xushmad darro ay kula kacayaan diinteena Islaamka. Dad ay og yihiin inay Soomaan yihiin, haddaad daraga sigis u keentid in the morning waa gif la kaca oo loogu talagalo leeyahay war kuwan diin ma kala jecle, xayawaan weeye saan rabnaan ka yeelayna. Waa in la dhahana waan soo mannahay dembi iyo baqti iyo xaaraan ma rabno bisha Ramadaan hana la dhaafiyo. Insha allah arintaas culimada Soomaaliyeed way gelayaan, waana ku guuleysan doonaan, wayna dhaqan geli doontaa. Haddii la rabo marka la afuro ha la keeno, lamana keeni karo markaas diyaaradahaasi ma socdaan, oo diyaaraha subaxii unbay socdaan, habeenki nalba ma laha, meelay maraan xataa ma yaqaanaan. Waa diyaarada waalano aan sharci lahaa insaan hore idin kugu soo sheegay. Marka walaalayaalow, khayr allah idin siiye arintaas ka qayb qaata, arintaas dhiirigeliya. Waa mawaaqadkii oo maanta Muqdisho laga waayey oo la istaajiyey kadib markii canshuurtii ay dowladdu soo kordhisay, arintaas ay soo gaartay warkaas 100% xaqiiqdiisa ma hayo. Email iiga yimid dowladda oo confirm ma hayo, wasaaradda maaliyadda email baan u diray, wasaaradda warfaafinta email baan u diray. Insha allah waa lay soo jawaabayaa, laakiin haddii aad Muqdisho joogtid warkaas ma sugi kare, iga soo gaarsi Facebook baa dadka ugu dheereeye, haddeer iga soo gaarsi inaad eero warka hataa haysa inboxka inta gashid. Abukar dhag waaye dhe xaafadaha anaa la hadlay warba Brent Cross meeda arinaan dhumaan ka baqayaa saan sheekeyd ku wado arintaas ii soo ogaada ya qaldayda soo darankoodu yahay wuu iska nasanayaa wax dhibow ku dhici maayaan no problem qaad haddii la waayo qaldaydu de relax way nasanayaan ma fiish mashaakil walaa xaaga walaa problem ilaah bay ka tahay inaysan midna ku dhacayn ya marka ilmaha reer arinta ii soo ogaada warkaasoo kala go'an hala ii soo ogaada khayr allah idin siiye waa dhalinyarada Muqdisho joogta airborka iyo meelaha la hadla arinta hala ii soo confirm gareeyo inboxka hala iigu soo diro waa guul 500,000 baa baaqanaysa maanta haddii qaadkaas la waayo waxaana leenahay waa guul Soomaaliyeed insha allah wasiir beelena waxaanu leenahay hambalyo wasiirka hambalyo dhaha wasiirka markuu intuu go'aan gaaro uu nin balaa iska dhigo go'aan khatar qaato oo laga baqbaqi jiray ya shacabku markay dhahaan sax weeye islaamaha Soomaalida aan jecelah markay dhahaan sax weeye sida weeye sax weeye sax weeye sax weeye markay dhahaan wasiirku madax saas inta ka sii oranaya ahay ilaahay waxaan ugu ballangalay mid kalena haddaana soo saarin go'aan kalo bala ka dhacdo marka ilmaha reyaalow sax weeye dhaha wasiir beyle sax weeye waan leenahay go'aanka aad canshuurta ku kordhisay annagii baa abaaran haystaan annagii baa saddex qada annagii baa calooshayadii bannaanka taallaa we cannot afford inaan daroogo ya inaan soo degsanaaba qalad ahayd awoodda ugu yaran maanta samayn karna waa in canshuurta lagu kordhiyey arrintaa waa in aada loo soo dhoweeyaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin guulaysta khayr badan baan idiin rajaynayaa arinta xantan ha layga soo gaarsiiyo xanta Muqdisho ha layga soo gaarsiiyo in arintaasi dhab tahay arintaas Kenya waxay ka dheheen haddaad Nairobi joogtid please iisoo picture garee dareenka Kenyatigu sida ay dareemayaan iyo sida ay unhappy u yihiin iyo we are not happy yani why are Muqdisho I stop in Namira again waxaan rabaa inaan dareenkooda iyo xoogaa jabkooda ku raaxaystaan nimankaas dagaal baa naga dhexeeyay arintaas iisoo ogaada khayr badan baan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa wax walbood hiigsanaysaan arbacada reer Dooxa haddaad tahay magaalada Qatar haddaad ku nooshahay arbacada waxaan idinla joogaa Dooxa insha allah halkaasaan waxaan kusoo bandhigayaa iyagaa nasiib u yeeshay buugii wiilkii quusan waayey shir kale oo shir hay-adda heer sare la dhahana waa ka qayb galayaa oo meesha igu casuumeen oo motivationalka iyo looga hadlayo anigu waxaan ka hadlayaa waa daroogada qaadka iyo
saameynta ay bulshada ku leedahay. Marka reed waxaa haddaatay habeenkaasi moogaan guul iyo khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ummaddeenna haysu soo dhoweeyo, ilaahay dowladdan khayrka qabto oo khayr ra-iisul wasaaraha ka yahay. Yaa xoogaa haddaan dacaayaday ra-iisul wasaarihii hore waxaa la odhan jiray boqorku maba toosi jirinba subax. Yaa wiil waxaa yimid yaroo sigis baago aan seexanba dhacdhac subaxii wasaaraddu hortaagay. Wasiiradii naftii baa qabatay, wasiiradii xafiisyada laga waayi jiray. Subax alasay nin walba wuxuu isleeyay yaan lagu qaadin. Marka wasiir khayr hambale aanu leenahay, the energy aad ku soo kordhisay dowladda guuleystaan leeyahay. Ra-iisul wasaarihii horena khayr badan baanu rajaynaynaa, wax badan buu qabtay boqorka, yaana tooshka ku ifinay. Marka waa kaasaa ceebeen buu yidhi qaad lama joojina colays cadow warma kenyati baa tahay inkaar kugu dhacday, xaggee niyadda iga jibinaysaa, warma maadhahda way soo socotaa arrintaa. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum, khayrta hafti go. Asalaamu calaykum waraxmatullah, guuleyst.